shirkan golaha wasiirada maamulka galmudug oo maanta shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka maxamed xaashi cabdi ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah e ay kamid yihiin amniga siyaasadda iyo xoojinta maamulada degmooyinka markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi wuxuuna sharexaad ka bixiyey qodobada looga hadlay kulankan maanta golaha wasiirada waxaa kaloo laga hadlay arrimaha amniga iyo maaragtay deegaanada galmudug guud ahaan gaar ahaan degmada cadaado iyo waxaa laga hadlay runtii arrimaha siyaasadda ayagana lagu falanqeeyey

wasaaradaheeda waxaa looga hadla qorshaha maarata maaliyada had lhad dhaqaalaha hadi aa lahayd iyo horumarinta hadii alhayd ama dhanka arimaha bulshada intaba ayaa looga hadlay runtii waxaas oo dhan waxay keenaysaa hidediilo iyo hiigsi iyo marata runtii in siday tahay shaqada loo qabto runtii waxaan rajeyneynaa dad galmudug in sanadkan la kun iyo toan todoada aan gaari doono waxyaab badan waxyaabahaas oo runtii ay kamid yihiin sida horumarinta wadooyinka galmudug sida maarata inaa waa laga hadl la dhisi doono consol loo dhisi doono degmooyin galmudug degmooyin kamida waao maarata hadeer qorshohoodii oredh la diyaariyey maarat baaritaankiina maarata maseragii lagu sameeyey haddana marat la doonayo mardhow in conol laga sameeyo waxaa kaloo looga hadlay runtii degmooyinka horey ulahaa marata osoa sidii barnaamika g p l gga intai ka dhimaneed marata ayadana horey loogu qaban lahaa oo horey marata looga hadli lahaa ama sidii looga shaqagelin lahaa barnaamijkaas iyo howlihiis oo dhan marata wax badan looga qaban lahaa ayaa looga hadlay abdiasaq cabdulahi iabdioke t v-ga caalamiga star cadaado